waxaan halka ku taaganahay madaxda heer gobol iyo heer qaran iyo kaambeynka xisbiga wadani. waxaanu iclaaminaynaa oo aan la wadaagaynaa taageerayaasheeda qiimaha iyo sharafta leh ee xisbiga wadani gobolka saaxil berito oo axad ah 27 bisha oktoobar ah 2024 inuu inoo iman doono saddexda galabnimo musharaxii madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi. maadaama magaaladu cimiladeedu ay weli kulushahay oo aan xagaagii aanay ka bixin, waxaanu isla garanay shirar farbadoo aanu galnay inaan taageerayaasheedu aanay arkin kulaylka subaxa hore dhacaya, oo aan u turnay iyaga si gelinka horena ay iskaga qabsadaan howlahooda caadiga ah ee maalinlaha ah. gelinka dambena saddexda galabnimo markay magaaladu qabowdo, maadaama cimiladeedu aad weli ay u kulushahay, in uu madaxweynuhuna inoo yimaado, taageerayaashuna ay ka soo dhaqaaqaan dhammaan dalladaha, dhammaan guryaha, dhammaan garabada haweenka, dhammaan garabada dhalinyarada, iyo dhammaan ciidamada hoose ee xisbiga la shaqeeya ee iyaguna fagaaraha iman doona. dhammaantood waxaanu leenahay taageerayaasheeda saddexda galabnimo ilaa lixda makhribnimo oo aynu leenahay waqtiga innagu waxaynu ku qaadan doonaa khayriyadda magaalada Berbera, taasoo ay ka soo wada dhaqaaqi doonaan dhammaan xaafadaha iyo goobaha loo iclaamiyey ee ay degan yihiin taageerayaasha xisbiga wadani. intaasaa anigu waan ku soo gabagabeynayaa. waxaan halkan doonayaa inaanu fariin ka gaarsiino taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera iyo dhammaan isbedeldoonka. waxaanu gaarsiinaynaa in biri haddii Ilaahay ka dhigo sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, aynu innagoo iyaga u turayna gelinka hore ay howlahooda qabsadaan, gelinka dambe saddexda galabnimona khayriyada magaalada Berbera ee u dhow badda ay isugu yimaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. waxaanu ugu bashaaraynaynaa in musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu inagala soo qayb geli doono haddii Ilaahay ka dhigo, innaguna aynu halkaa awooddeenna aynu ku leenahay magaalada Berbera aynu halkaa ku muujin doono. waxaan bulshada aad uga codsanayaa taageerayaasha firfircoon ee xisbiga wadani inay halkaa isugu yimaadaan, dareenkeennana aynu ku muujino kaambeynkii aynu berri u leenahay haddii Ilaahay ka dhigo axadda saddexda galabnimo iyo khayriyada. labada maalmood ee inoo hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo aynu awooddeenna iyo cududeenna sii labanlaabi doono oo kordhin doono. aad baa u mahadsantihin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مركو كوباد الله ما مهد له مرلبات كنا وحنو مهد نقينا صحافة وقتها من تانو تماتي والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا حبنا يقول هريا الشيغين أرور ترنتي ومالين وين ومالين كو أستيسان إسبدل كا كاران ماركتي أما إسبدل دونكا Soomaaliland oo isku soo bixi doona gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliland. halkana waa magaaladii Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. sidaa la sheegay aroorta waxaanu fariinta ugu talagalnay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, gaar ahaan magaalada Berbera, inuu musharaxuna waqtiga saddexda galabnimo inoo iman doono aynu soo wada dhoweyn doono turaale laga qabo isbedel doonka iyo bulshada kala duwan ee Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, in laga dhigay waqtigaas inay isbedelka yimaadaan. waxay macnaha inay yimaadaan insha allah fagaaraha loogu talagalay. waxaanu fariin gaara u diraynaa dhammaan taageerayaasha isbedel doonka, taageerayaasha isfahaysiga, taageerayaasha gaar ahaan xisbiga wadani, inay aroorta soo camiraan maxaa lagu dhahaa beerta xur beertaas loogu talagalay. waan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. marka koowaad waxaan hambalyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin aan halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani meel kasta oo ay kala joogaan.
hambalyadaas oo daaran iyadoo ah insha Allahu ta'ala beri toole maalinteeni koobaad aynu ka qayb qaadanaynay ama aynu muujinaynay cududeena hambalyo baan leeyahay marka labaad waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa oo halkan maxaa dhahay fariintan uga diraynaa sida ay madaxdeegu horeysay sheegtay dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka saaxil meel kasto ay kala joogaan degmooyinkooda tuulooyinkooda miyiga meel kasto ay fariintani gaari kartaba waxaan leenahay wa maalinteenii gobolka saaxilna waxaa lagu yaqaanaa geesinimo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo waan ognahay inaad diyaarsan tihiin waan ognahay in maxaa dhahdaaya aydaan u kala hadhi doonin meel kastoo kala joogtaanbana inaad ka muujin doontaan wacdaro aad iyo aad u qaaliya oo u qiimo badan sida ay madaxda iga horreysay sheegtay innaga gobolkeennan cimilada daraaddeed kuleelka daraaddeed uu ka yara duwan yahay gobollada kale sidaa darteed musharaxeenna qaaligaa ee madaxweyne cabdiraxmaan cabdillaahi cirra iyo annaguba waxaan isla garannay in uu musharaxu ku soo beegmo caasimadda magaalada berbera ee gobolka saddexda galabnimo haddii ilaahay ka dhigo sidaa darteed dadkeennu iyaga oo subaxana iska sii nasan doona diyaargarowgoodana ku wada si weyn oo qiimo leh oo qaayo leh oo soo dhaweyntii doorkii dhoweydba maxaa dhahday aad u sii baradhaafisa ayay insha allahu tacala isugu diyaarin doonaan goobahooda kala duwan ee gaarka ah sidaa la sheegayna waxaa laga hadli doonaa goobta khayriyada ee loo qorsheeyey insha allahu tacala inaynu ka muujinno oo uu ka hadlo oo uu inagala hadlo musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro subaxa marka la eego waxaanbaan tan intaa ku darayaa degmooyinka hadday tahay bariga berbera iyo hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay hareerahaba iyagu waxa weeyaan ilaa sheekh ilaa abdaal ilaa iir madheera waxa weeyaan subaxa iyagu howlahooda sidii caadiga ahayd iyo bannaanbaxyadooda iyo khudbadahooda iyo dhowlatiskooda ay ka wadanayaan haddii ilaahay ka dhigo marka waxaan leenahay waa inoo iyo beri toole iyo insha allahu tacaala ciilaamka aanu bixinay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121